taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka gabadha ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugula wareegay. Taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka xafladda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaar ka tirsan maamulka gobolka gabadha iyo kan degmada iyo cuqaal ka tirsan gobolka gabadha. Xafladdan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay. Runtii waxaa laga soo bedelay gobol aad u ballaaran oo kala fogfog. Gobolkan waa gobol kooban, anaa ayaa xadaarada ku jirtaan gobolada kale ka ballaaran. Runtii waad nasiib badan tahay, waxaad la kulantay bara saab kula shaqaynaya iyo maayar kula shaqaynaya, bulshada reer Gabeleed oo diyaar ku ah oo dad wanaagsana. Waxaan ka mahadcelinayaa soo dhoweyntii ay noo sameeyeen mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Gabeleed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee Gabeleed, ugu horreeya taliyaha aan bedelayo, gobolkii xadaaradda, gobolkii horumarka, gobolkii degganaanta iyo xasiloonida, gobolkii cagaaraanta. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa taliye, laakiin sida lagu soo dhaweeyey ee buunbuunida faraha badan leh waxay ku xidhan tahay wixii aanu ka aragno. Taliyaha qaybta cusub ee la noo soo bedelay waan soo dhaweynaynaa. Waxaad moodaa in madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne lagu bedelayo nasiibkiinnikan hadduu sharaftan yeeshay, annaguna waan soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay odayaasha taliyaha la socday sida aad loo soo dhaweyseen. Maanta waxaynu joognaa madashan aynu xilka ugu kala wareejiyeyno taliyihii hore gobolka qaybta booliska ee Gaashaalna dhexe Mursal, aynu kula soo dhaweynayno, ugu ducaynayno taliyaha cusub si sharaf loo qiimo leh. Baanu kuu soo dhaweynaa taliyihii horena waa sagootiyeena Gaashaalna dhexe Mursal, waanu sii macasalaameynayno, siina nabadgelinayno, iyo taliyaha cusub Corneil ama Gaashaalna sare Axmed Siciid oo isagana gobolka Ceer Gaabeel inagu soo bedelay. Isagana waxaanu leenahay soo dhawow waxaanu idinku bushaareynaynaa inaanu idinkiinanu nagu cuslaa oo aad ka garan kartaan leysaanu u soo raacnay. Waanu idinku ducaynaynaa isaga hortu naga gudooma insha allah. Idin qoladeena madaxda gobolkan waxaan rajaynayaa wada shaqayn iyo isku xidhnaansho iyo magarar isku duubni. Taa intaas sheeshaan insha allah shaqadeenu waa hagaagaysaa. Taad kala shaqaysaan adoo kala daadanaysaan waa common sense weyn. Waa Cismaan Cabdi Badal, telefishanka badda cas Gabeleed.